awdheeg la waa mid ka mid a degmooyinka gacantooda xoogga looga saaray al-shabaab arbacdii la soo dhaafay ayay nabadiidku isku dayeen inay dagaal rogaal celis ah ku soo qaadaan laakiin waxay kala kulmeen jabli xaadle oo ciidanka xoogga ee halkaasi ku sugnaa ay kala hortageen dagaal culus dagaalkaas waxaa argagixisada looga qabtay maleeshiyaad hadda ku jira gacanta ciidanka xoogga dalka taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka jenaraal odwaa yuusuf raage iyo saraakiisha kale hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa dadaal dheer ku bixinaya sidii shacabka loo ilaalin lahaa al-shabaab ayaa inta badan kasii cararay degmadaasi waxaana ay halkaasi ku lahaayeen hanti iyo xoolo aada u fara badan oo ay dadka shacabka ah deegaanadaasi ku dhaqan ay kasoo kaxayseen oo loo u badan al-shabaab ayaa inta badan kasii carartay degmadaasi awdheegle waxayna laayeen dad xoolo dhaqata iyo xoolihii ay ka wateen kuwaasoo u badnaalo taasina waxa ay tusinaysaa guuldarada ay kala kulmeen degmada awdheegle ciidamada ayaa waddooyinka iyo xaafada degmadaasi awdheegle ka nadiifiyey miinooyin ay ku aaseen al-shabaab iyadoo laga badbaadinayo shacabka waxba galabsan ee ku dhaqan degmadaasi taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiisha xoogga ayaa gudaha u galay xaafadaha degmada awdheegle si ay u xog wareystaan shacabka waxayna ku wargeliyeen inaysan ka walaacin soo laabashada al-shabaab ayna ku jiraan gacan amni ah oo naftoodana u huraysa sidii loo badbaadin lahaa waxay dib u bilowdeen dhaqdhaqaaqyadii dadweynaha ganacsiga iyo isu socodka caadiga ee dadka ku dhaqan degmada awdheegle dhowr maalin kadib waxaa goob fagaaraha isugu soo baxay shacabka degan degmadaasi oo muhiim u ah taliyaha ciidanka dhulka waxa uu ballan qaaday shacabka degmadaasi iyo nawaaxigeeda ku dhaqan inay ka badbaadeen al-shabaab cid walba oo nabadgelyadooda khatar gelinaysana ciidamadu ay ka hortegi doonaan taasina waxay u riyaaqeen waxgaradka dhallinyarada haweenka iyo cid walba oo ku dhaqan oo goobtaasi xaadirka ku ahayd waxaa rabaa marka inaa idin ballan qaado ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee maanta halkan idinkula sugan haddii aad arki jirteen awel ama shaki aad ka qabtaan in iyo laydin yimaado haddana dib laydinkaga laabto xoogga dalka soomaaliyeed xoogga dalka soomaaliyeed inuu hore u socdo moogii ee maamulka iyo hay-adihii amniga iyo booliiskii inuu halkan uga tagay oo hore u socdo moogiiya uma qorshaysno horta inuu hal mitir xataa gadaal u laabto taas qorshaha nooguma jirto mar haddii taas aysan qorshaha noogu jirin waxaa inoo muuqata marka dadka reer awdheegle iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran wixii ka bilowda maalintii ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo maamulka heer degbe iyo heer gobol ay halkan soo gaareen inay xurriyad ku noolaanayaan taliyuhu wuxuu ciidamadiisu ku amray ahmiyadda koowaad inay siiyaan u gargaaridda dadka muddada dheer cadowga ay gacanta ku hayeen oo ay gumaadayeen taliyaha ciidamada commandoska ee soomaaliya howlgalkaasi qaybta ka gaashanleh cabdiraxmaan jeeniqaar oo telefishin qaranka la hadlay ayaa sheegay in argagixisada haatan uu gaaray jab aada u weyn waxaana uu hoosta ka xariiqay inay sii socon doonaan howlgallada inta nabad waarta looga aslaaxin doono guud ahaan gobolka shabeellaha hoose oo goobaha maleeshiyaadkaasi ay ku dhuumaalaysanayaanna ay ka tirtiri doonaan saddexdii bilood ee lasoo dhaafay al-shabaab ayaa laga saaray deegaanada sabiid caanoole macalinka bariire ee awdheegle ay u dambeysay oo saldhig weyn u ahayd argagixisada iyadoo deegaanka torotoron sidoo kale duqeymo wadajir ay u fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah halkaasi oo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad aada u fara badan